xilli baan dayboo ka tirsan mudanaya shaqalka golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu joojiyo wada hadalladii u dhaxeeyay dalka Soomaaliland iyo sidoo kale Soomaaliya taas bedelkeedana la horkeeno golayaasha guurtida iyo wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waa soo jeedin madaxweyne waxaan ku soo jeedin lahaa oo aan labada golo soo jeedin lahaa mudane madaxweyne arinta maadaama ay maraakiibti birbiro laga raray waraaqo loo qorayo oo ganacsigeeni maxaa ku dhahdaa la adeegsanayo kaarkii Soomaali loo adeegsanayo la leeyahay waraaqaha ka qaata ilaan wax dhici kara maahe dal madax banaan oo 28 sannadood nabadgelyo haystay oo waxbarasho haystay oo wax wal oo wadan la ictiraafo uu lahaa haystay 28 ka sanno ee intaasoo doorasho soo galay in maanta waraaq yar dalay maanta waraaq yar waxba ka qaadayso maaha marka madaxweyne waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku soo jeedin lahaa inaad labada gole keento sidii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan uu keenay oo uu nooga codsaday in aanu wada hadallada furro inaan wada hadallada xidhno waraaqa noo keen madaxweyne waa codsi waddanka u baahan socodkiiba waddanka aad iyo aad Soomaaliya iyo Soomaaliland u maaday waxa waraaqaha loo qorayaaba oo wada hadalladaan furay madaxweyne noo keen aan xidhne halkeedii hore aan ku xilnay maadaama layna barto imika inaan u baahnayn in cideyna barato wixii barashaa inagu gaar aynu ahaato taa intaasaan kaga baxay waxariirka wasaar telefishinka madaxa banaan Star Hargeysa.